dhegaystayaal, indheed garadka waayaha nolosha u dhuun daloole mooye dabaalka maalinta ladani wuxuu moodaa nin kalaba inuu la mid yahay. Markuu dhargaba, waxay la noqotaa dad oo idil inay caloosha u wada buuxdo. Kolkuu isku hubsado kulaylka milicda iyo dhaxanta dayra dhaafyada gabaad uu ka galo ayay la noqotaa cid dibadda ku hooyataayay inaanay ifkaba saarayn. Waxaa ka dhaadhici weyda isba waa kan faraxsane dadka qaarkiis waxa ay la ilgo-an yihiin ee ay murugada uga muuqato. Qofka haddaba uu garaadkiisu heerkaa ku siman yahay ayaa waxa uu soomaalida xusuusiyaa sheeko waa hore baxday oo lagala haray murti isaga oo kale loogu mahmaaho. Waxay ku sheekeyn jireen abaar gaagmareeba ah xilli ay geyiga wada saabatay ayaa hogol aad u biyaysani goor ay casarliiqii tahay waxay si fiican ugu dul hoortay jees keligii meel deganaa iyo gabalgaabka ruumankii ay xooluhu ugu meyracan jireen. Waxay ahayd daruur aan meel kale ku di'in markii ay biyo dhigtayna aan kol dambe soo noqon. Hase ahaatee, jeeskaasi isagu waa ku naalooday oo xoolihiibaa si fiican ugu waraabay. Dhiil iyo dhoomba mowgii ay haysteenna xareed bay ka buuxsadeen. Dabadeed, subaxdii xigtay kolku waagii bariyey ayaa waxaa jeeskii u soo hortoostay duqdii reerka u weynayd, se waxay indhaha ku dhufatay dhowr jidhaamood oo ay biyuhu ceegaagaan. Kolkaas bay intay reerayn la kala badatay iyada oo aan isogeyn wuxuu eebba ka keenay meel waliba daad wararac allow mahaddaa oo ay ula jeeday dad oo dhan in shala galab roob u da-ay, saakana xareedda meel walba waran lagu wada ildoogsanayo. Mahmahda iyo sheekadeeda ayaa horraantii 1980-kii waxay ku soo dhacday oo hees uu tiriyo ku darsaday Allahu naxariistee hal abuurkii weynaa ee Cabdi Iidaan Faarax lagu magacaabi jiray. Waxay ahayd silsiladdii maanso ee deeley la baxday xilligii ay socotay. Silsiladdaas oo hal abuurro badani ay isaga hal celiyeen arrimaha dalka guud ahaan, gaar ahaana qabyaaladda iyo siyaalihii ay u saamaysay noloshii siyaasadeed, tii dhaqaale iyo tii bulsho ee ummadda Soomaaliyeed. Hal abuurrada qaar ka mid ah oo ay kala aragti ahaayeen ayuu Cabdi ku eedeeyey hantidii ay iyagu haysteen inay ka indhatirtay dadweynaha faraha badan ee darxumada iyo dandarrada ku nool gobollada dalkana meel walba ku baahsan. Markaas buu hal abuurradaas ay kala fakarka ahaayeen waxa uu ku saaweeyey islaantii qoyskeeda keliya inta roobku u da-ay u malaysay cid kasta oo kalena inuu u da-ay. Markaa buu yidhi, habartii docdeediiyo dagaalkay ku noolayd daruuruhu ku hooreen dadka wada hel moodo daad wararac bay tiri, misna talada kuma darin inuu duub abaar iyo gobol lagu darleefiyo degmo lagu haraadiyo darxumooyin muuqdaan dilqi ku nool u badan tahay danyartiga shaqaaluhu daasad garow a garan karin, malaa talada kuma darin waase dumara yeelkeed. Isla mahmahda ku saabsan islaantii uu keligeed roobka u da-ay ayaa waxaa isaguna hees dheer oo uu tiriyo ku soo qaaday halabuurka caanka ah ee la yidhaahdo Mustafa Shaa Cilmi. Iyadaa ka sakow, Soomaalidii uu fariintiisa ula jeeday wuxuu Mustafa wax ku tusaaleeyey laba mahmahood oo kale oo kala ah carab qoyani hadal ma daaye iyo maroodigu takarta saaran ma arkee kan kale midda saaran buu arkaa. Kolkaas buu saddexdoodiiba maanse u rogay. Markaasuu yidhi, dadku waxay yidhaahdaan dibna aan xishoon iyo afka labada daanlihi ileen hadal ma daayaan. Wax kaloo ku darayeen, maroodigu ma daawada dusha waxaa ka fuushane midka kale daqsiga kora ayuunbuu dareemaa. Wax kaloo ku darayeen, haba roob ku da-ayaa waxay dunida moodaa in barwaaqo laga degay. Dhegeystayaal, miyi iyo magaalo meel la joogaba tacabka xoolaha iyo biirinta hantida qoysku waa howl aan fududayn. Waa howl qof qura xooggiisa iyo xiribtiisa aan ku geli karin kuna culus. Xilka ugu weyni
madaxa reerka oo aabbaha ahaa saaraade waa howl aanu keligii ka soo dhalaali karin. Waa howl isla qabasho joogta ah uga baahan dhalinyaro iyo waayeel, rag iyo dumar, dhammaan xubnaha uu qoys waliba ka kooban yahay. Badanaa dadaalka odaygu waxbana kuma tooraado haddii afadiisa iyo caruurta u kacdaa aanay noqon kuwa taakulayntiisa dhaga u leh, danaha reerka indha u leh, wixii kolba soo gacan galana aan ku dheeline dhaqaaleeya. Laba barbaar ayaa isku mar tabar gala, dabadeed way guursadaan oo mid waliba wuxuu dhistaa inan uu isagu doortay amaba ay dar kale kula taliyeen. Xil culus baa fuulay, labada mid waliba wuxuu u xusul duubaa sidii uu ku yeeran lahaa hanti isaga u gaara oo maantaa la joogo reerka cusubi uu naf ka dhigto beri ka maalina uu u baxsado. Muddo kadib labadooda mid walba caruur baa u dhalata. Caruur sida ay u korinayaan, hadday wiilal yihiinna barbaar ma noqda, hadday gabdho yihiinna u xuubsiibta gashaantimo timaatidacano guurdoon ah. Maalintaas baa labadaa qoys ee iskuwaaga udubkooda la taagay ay kala hormaraan. Siday u badan tahay, hodantooyo iyo baraare ayaa waxaa ku naalooda labada nin koodii oori fiican inta rabbi ku beegay uu haddana warase xilkas a ka siiyey. Waayaha nolosha sida looga bartayna isaga ayaa bulaala oo hanti adduuni ay u gacan gashaa halka uu kii kale ka luufluufo oo saboolnimo iyo jiritaan ciriiryooni ay u sad noqdaan. macnahaas ayay u jeedeen soomaalidii hore markii ay curiyeen murtida odhanaysa ninkuu eebba xoola la maago dadkeed buu siiyaa, oo ah maahmaha isku xiraysa dadaalka odayga reerka iyo karti iyo xilkasnimaba xubnaha qoyskiisu kolba tayada ay leeyihiin. Gabay haddaba ay maahmaahdaasi ka dhex muuqato ayaan ku arkay buuguu qoray gabyaaga la yidhaahdo Khaliif Ashkir, kaasoo uu u bixiyey Guur iyo Garaad. Waa buug sida magaciisaba laga garan kara ku saabsan hiddaha guurka Soomaalida ayna ka buuxaan sheekooyin curis ah oo isla arrintaa ku lug leh. Tix uu qoraagu afka ugu tiraayo Samatar Cawl, oo ka mid ah jirayaasha sheekooyinka curiska ah, ayay ku jirtaa maahmaahdan sidaan soo sheegay, ina baraysa orodka iyo tacabka duqa reerka ugu weyni inay barkumataal yihiin haddii aan eebba ku galladin gaari haween iyo warase ducaysan oo xoog iyo xirib wixii ay leeyihiin hagaarli'i ugu garab gala. Wuxuu Khaliif yiri, ninkuu maal ilaahay la rabo inuu mahiibsiiyo marka hore dadkeedu helaa waana loo marage inta Maxamed iyo Mayran iyo Muuse ii korayo ama ay mataanaha yaryari maqasha raacayso mucsir maahi ee taajir aan muuqan baanahay. Dhegeystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hiduhu maanta halkaa inoo joogo waa inoo toddobaadka dambe iyo kulan mid ah hadduu eebbaydmo.